qaran dumay wuxuu ahaa waagii aynu isku meydhacnay cabdimaxamuud baan xukunkiisa gaar ahaan iyagoo iyaga laftooda wax weydiiyey baan la hadlayay xilligaa iyada aragtida dadku wax kala bedelan mataan soofool ahaa waan ka helay hanaankii ubada loo hadhaatiyeyna waxaan u arkay in meydka walaalkii ku dulgabayaya markaa kaasi wuxuu ahaa qaran dumay baan ugu macdirayo anoo ah Faysal Maxamed Faarax. Wuxuu ahaa isagii baan ku halqabsaday cabdi oo beryahan deelka galay maba danaynin xalay un baa digtaan idhi hurdada daawo la yidhi daliil aan lumayn baan ku siin dooga maansada waa gabay dadweynaha ku odhan haysduleynina waa gabay dan guud raadsan oo qola danaynin waa gabay ninkii diin lahaa uu dukaashado waa gabay dilaan noqon hadday diracyo dhowraan dalkana inu leenahay wixii da-ati loo geystay daafuur sideedii kolkii laysku wada dooxday ee diricba meel yaallay ee dumarku ooyayay ceebtu degi weyday yaan damiyey laydhkiin ee ceebtu degi weyday baan damiyey laydhkiin mahmahda duugga ah haddaan dacal ka soo faydo doqon ha u gargaarina kolkuu nabigu door mooday ha ka dayna wuu daba dhigay iyo malaha daaweyn dadkeenna la mid ahoo waqood laysku dilayaaye bal ila daawo mahmaah kalaan kuu dul tegayaaye dibi iyo libaax baa lahaa daawo iyo xeer kolkuu laba ku dilay xeel mid baan cididanaynin soo duro kolkuu aarku yidhi waan ku dilayaay dardaarankii wuxuu dibigu yidhi doqoni waa mog waan duuxi maansan si aada wax u dareentaane bal ila daawo mahmaah kalaan kuu dul tegayaay dariiqiisa goortaan helo eedii hata laabtaydu kuma dayo anigu daakhilkii meel duleedka ah waan duuxi maansada si aada wax u dareentaan ila daawo maahmaah kalaan kuu dul tegayaay gudintaa kolkuu daabku galo dumise geed weyn yoo camayna dooxdeen haddaan lagu dankaabayna dadkeena la mid ahoo waqood laysku dilayaay ila daawo maahmaah kalaan kuu dul tegayaay doofaarkaa kolkuu bahaldiluu deyrta hilibkiisa ma daymooda ee kiisa kale wuu durduriyaa bahalkaa dibnaha weyn lehee labada daan buuran digigixya la-aanteennu wow daara dhowdah dadkeenna la mid ahoo waqood laysku dilayaay waxbayaana kuusii daldalin sheeko daba dheere waxba yaana kuusii daldalin sheeko daba dheere dakharada sokeeyaha raggaa darabta moodaya ee doobta ridayow berri bay badani ku seetayn waana tii qamaan uu day iyo doodii berigii dalena ma laha akhra haddii loo kitaab dayo qaran dumayd.